فرحاد بي رنتي نوتها إنا نتكلسوا قيب قالوا شركة مهم كاه ورنتي أنو عرقنا إنو حل كوها بون يميد أن لساسر كوحا لا إله هذا أما فوين كوحا لا إله هذا ووح دوني دا دين بدن كسو تشري لكن أن آد لوغو براروك سنين هاد دوحو نقضي موضوع دوني دور دن شام عادها إيمال والبالا قول ديغو oo lagaga hadlo sidii looga diyaar garoobi lahaa hawlahaasi ku saabsan afooyinka way balaaran yihiin inaga qaybaha ugu badani waxa weeye waa abaaraha oo mar walba iyagu soo noqnoqdo sanad walba aan waxay nagu soo kordhay iyadana duufaano ama roobab xoogan oo dabaylo wata daadad dabab yani qaybo fara badan buu leeyahay dulgariirku inaguma badan laakiin dunida waa ku badan yahay afooyinku isaguna kamid yahay waxa isna kamid ayaxa iyo dhibaatooyinka uu keeno xanuunada baaha kamid iyadana afooyinka kamid marka runtii waa mowduuc aad iyo aad u balaaran inaynu isla wada fahanno maadaama atiin golayaashii deegaanka ee la soo doortay shirkii horeeyay maansoor baan ku qabano meerada iyo waxaan ku casuunay qaar badan oo meerada kamid iyo muxuu aha xubno kamida golayaasha deegaanka waan u sharxayna muhiimadda ay leedahay inay fahmaan hawsha disaasterka inay fahmaan waayo mar walba oo ay dhibaato timaado magaalooyinka waaweyn siiba iyo kuwa miyiga iyo kuwa tuulooyinka intaba runtii dhibaatooyinkaasi way nagu soo wada noqdaan waxaana muhiima runtii haddii aynaan daadajinin anagu santarkii waxaanu nahay hawshaasi xagga qaranka hay'adda oo xil saaran qaranka aanu nahay waxaanu ku shaqaynaa xeer number 35 oo baarlamaankuna ansixiyey waxaanu samaynay muddada imika shantii sanadood ee u dambeeyay siyaasadihii lagu hagi lahaa oo dhan waanu dhammaystiray waxaanu dhammaystiray kaydadkii oonu gobollada intooda badan aanu ka samaynay xarumo kaydaho raashinkii la dhigo si marka ay dhibaato timaado inta badan loogu gurmado hawlo fara badan baa muddada runtii noo diyaar garoobay waana arrinta u baahan runtii inaynu isku xidh ka samayno golayaasha deegaanku aad bay muhiim u yihiin kolka loo eego maadaama ay yihiin communityga iyo kuwa isku xidhaya degmooyinka iyo deegaanadii kuwa isku xidhaya marka runtii anagu ka hayad ahaan dadaal fara badan baanu ku jirnaa gobol kasta oo ka mid a intiina joogtay inta kaleba runtii anagu waanu ka shaqaynaa dhammaantood waanu ka wada shaqaynaa imika sanadkii tagay oo keliya waxaanu ka shaqaynay dhammaan gobollada minbar ilaa galbeed hadday noqoto biyo qaybin hadday noqoto cunto iyo dhinaca dawooyinka oo aanu dee gudiyo heer qaran runtii aanu ku wada jirno xagga caafimaadkii xoolaha intaba oo wasaaradihii iyo hay-adihii ku shaqada lahaa runtii aanu ka wada shaqayno marka waxay u baahan tahay runtii in layska kaashado proposalka annagaa soo jeedinay in dowladaha hoose maamul daadejin lagu sameeyo in xafiisyadii disaasterka laga sameeyo aad iyo aad baan runtii meyrka hargeysa iyo meyrka burco iyo boorame intoodaba runtii aad baan ugu mahadnaqayaa oo sameeyey xafiisyadaasi maadaama aad tihiin golayaashii deegaanka muhiimad iyo xil weyn baa runtii idinka saaran mar walbana maadaama aynu laba meelood unbaa dee dakhligeenu dalku uu inaga soo gala waxa weeye dowladda dhexe wixii inaga soo gala iyo dowladaha hoose wixii aynu ururino labadaa un weeye labadaba waa inaynu ku talagalaa sidii aynu disaasterka aynu wax ugaga dari lahayn oo aynu qeybta u weyn runtii aynu uga qaadan lahayn dowladda dhexe runtii qeybteeda way ka qaadataa dowladaha hoosena runtii maadaama aad tihiin xubnihii lasoo doortay ee golayaasha deegaanka waxaynu u baahan nahay marka barshad la samaynayo inaad ku tala gashaan oo gobol kastaaba dhibaatadiisu leeyay imika hargeysa oo kale marka aad ka soo qaado dee daadad badan baa ka dhaca dad badan bay barakicisaa dad badan bay waxyeelaysaa dabaylaa dhaco guryo badan baa duma waxyaaba fara burco waa sidaasi leeg boorama waa sidaasi leeg qolaba dhinac bay u nugushahay oo gobollada kolka adeegto mid waliba qeyb buu runtii kuwa xeebuhu kasii daran saylac iyo kolka aynu ka hadlayno marbay daadad kuba xidhaan gebigoodaba oo baabuurta iyo wax soo mari karaa midna aanu jirin markaa runtii abaaruhu waa sidaasi leeg waa joogto oo waa mar aynu barwaaqo heesayno iyo maalinta dambe oo aynu qaylinayno inu gaadhigaadhsaar ku jirno kaydkii iyo talagalkii intaba way nagu yartahay taasna waxaynu u baahan nahay runtii inaynu ilaa community
goliyal degan xukuumad sare dhamaantii inay iska kaashano si dhibaatadaasi looga baxo salaaga baxayaana waa inay isla fahanno waxani muxuu yahay horta ujeedada loo shirka loo qabtay waxa weeye inay nu goliyaan degan ahaan in la fahmo siyaasadaha yaala iyo waxyaabaha aynu ka qaban karno iyo siyaabaha aynu isu kaashan karno iyo wasaaradii hay'adaha kale ay runtii ay wada khuseeyso dhamaantood oo mid badhin runtii ay ka khuseeyso marka aad iyo aad baan runtii idin hambalyeynayaa dhamaantiin inaan ka soo wada qayb gashaan een waqtigaa yara labada cishaana waxaan jecelahay inay ka faa'iideysataan oo had iyo jeer dad mashquul baa lagu wada jiraayay qof waliba uu waqti siiyo inuu fahmo si had loo toole goboladii aka timaadeen iyo deegaanadii aka timaadeen mid walba uu ugu celiyo fikirka uu ugu celiyo oo uu ka qayb galo aad iyo aad baan runtii idinku mahadcelinayaa intiina ka soo qayb gashay annagu ka hay'ad ahaan runtii waxaanu diyaar u nahay inaanu gacan buuxda idinka siino wax kasta oo culays hoos jira aanu idinkala shaqeyno gacan buuxdana aynu dhammaanteen iswada siino gobol iyo degmo iyo deegaanba inta badan iminka shaqada aanu hayno sanadkaas oo keliya dee wax fara badan baanu iminka deegaanka maroodi jeex hadda iminka 6,000 oo qoys baanu ku qaybinay iminka bishii tagtay hadda burco waxaa socda 4,500 oo qoys oo hadda qaybtoodii ay socoto awdal waxaanu ku qaybinay 4,500 waxaanu ku qayb oo salal ay ku jirto sidoo kale iminka waxaanu qaybteedii ku jirnaa goboladii kalena saasaan u soconnaa sanadkii tagay 4 jeer baanu mid walba ku qaybinay goboladaas oo dhan deegaamadan goboladeena oo dhan marka runtii dadaal badan baanu ugu jirnaa.